wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa soo dhaweysay war saxaafadeed u dhawaan soo saaray urur qaaradeedka baarlamaanka dhalinyarada Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AYP. War saxaafadeedkan oo soo baxay 17ka bisha December waxaa aad loogu amaanay horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ka hana qaaday gudaha Soomaaliland. Kadib booqasho ay dhawaan gudaha Soomaaliland ku yimaadeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku xigeenka koowaad ee ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakilo, oo ah wakiilka gaarka ee Soomaaliland u qaabilsan baarlamaanka dhalinyarada Afrika, ayaa sharaxaad ka bixiyay qodobada ugu muhiimsan ee war saxaafadeedkani xambaarsan yahay. Haddaad aragto war saxaafadeedka, waxaa kale oo war saxaafadeedka ku qoran in aynay Soomaaliland aqoonsanayn dastuurka Soomaaliya oo la sameeyey 2012-kii ee welina qabyada ah. War saxaafadeedka toos uga muuqata, waxaa ku qoran in Soomaaliland ay xuduudaheeda san horba soo sheegay iyadu ay haysato ka mas-uul tahay maamulato ay tahay waddan gaar u taagan sida waddamada caadiga ah oo leh wax allaale iyo wixii waddan uu lahaa, waddan taagan oo madax bannaan oo qaranimadiisa, in ay Soomaaliland tahay oo ay ilaashato oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay wadu leedahay. Waxay ka hadleen oo saxaafadda ku jira qodob ka mid ah political independence ka Soomaaliland, madax banaan siyaasadda Soomaaliland, madax banaanida xuduudeed ee Soomaaliland, iyo sida ay Soomaaliland u haysato oo u kaantaroosho oo u maamusho ay ka hadleen. Taas marka waxay muujinaysaa in ay Soomaaliland runtii aqoonsan yihiin, Soomaalilandna ay tahay dal Afrikaan ah oo runtii saaxadda ururka dhalinyarada Afrika wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhankiisa soo dhaweeyey imaanshaha iyo sidoo kale warbixinta ay Soomaaliland ka qoreen mas-uuliyiinta baarlamaanka dhalinyarada Afrika. Dhalinyarada Afrika waxaa runtii aynu ku marti qaadnay oo madaxweynuhu uu marti qaaday inay waddankeenna inoogu yimaadaan. Imaanshaha ay waddanka yimaadeen, wasaaraddu waxay runtii u samaysay bandhig sharciyeed oo ay kaga warramayso taariikhda Soomaaliland ee sooyaalkeeda iyo waxa ay tahay halka ay marayso iyo siday u kala duwan yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya sifa sharciya. Shalayna intiina la socotaa aa ku aragteen baraha bulshada iyo wararka caalamiga inay la wadaageen warbixino waafiya oo ay bixiyeen oo ay ka bixiyeen booqashadii ay ku yimaadeen Soomaaliland iyo wixii ay ku soo arkeen. Sidoo kale waxay sameeyeen xaflad aad u ballaadhan oo ay aqoonyahanka iyo waxgaradka waddanka Cameroon iyo martidii la joogtayba kaga soo qayb galeen Soomaaliland iyo warbixintii oo aada warbaahinta la wadaagteen. Waxay kaloo ka soo saareen warbixin aad iyo aada u waafiya waddanka Nigeria oo xaruntooda guud ay tahay. Waan filayo in badan oo idinka mid ihiin inay insha Allahu ay la wadaagtay qoraalkaas ama la wadaagi doonto. Waxaan runtii isla garanay in ay xafiis halkan ay ku yeeshaan ay wasaaraddu wakiil uga tahay maadaama membarkii uu ka yahay maxaa dhahay agaasimaha. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dhalinyarada Afrika Sanguye Shuye oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu dib ugu laabtay dalkiisa Cameroon waxa uu sheegay inay Soomaaliland tahay waddan ay wax badan kaga dayan karaan waddamada kale ee ku yaala qaaradda Afrika. The interest of African Youth Parliament to Somaliland is because of many reasons. First of all, if Somaliland have been able to exist for 28 years without having recognition, what could be the problem? And we have countries that have similar situations. So we're looking at it as a community of practice to see what is happening in Somaliland that we should not, we guard against the fact that other countries should not go through what Somaliland have gone through as an organization. So we're looking forward to ensure that from the reports and issues that we have from Somaliland, we are also going to Somalia to find out from them what their own side of the story is, and to see that what is happening in Somaliland should not repeat itself. This activity was not only put in place by myself, it was put in place by the governing body of the African Youth Parliament. Ahmed Kosar, Television, Kamada Habanani, Star TV, Hargeisa.